asalaamu caleykum raxmatulah barakaatu waxaa naga daawaneysaan ajmer servic dhammaan bulshaweynta soomaaliyeed ee ugu xiran dhanwalba miidiyaha soo dhowaada waxaan rajeynayaa biidniillahiilkariim qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro inuu leeg saari doono sii sheergareyn doono dadaa dhanka bejka naga daawaneysaan inaad falow na dhihi doontaan hadaa dhanka youtube-ka naga daawaneysaan inaad sawrb noo saari doontaan biidniilkariim ilahay baan ka rajeynaya la-ana waafajinta ilahbaa leh aadinkan allah idin waafajiyo وما وحبضنا وأحبذنا بير ويديسين هل كان أما مقال كان محلين كوسو تمين دونا بين ليل كريم بير تان هذا لو كنت رح صعدو ومقالك أكو أركيسان وربحنتي ذا نمستران شارع ليذا هاي أمشي هذا ذي هاي أنت تركك وأنت هاي جذعك بحية إني وبيت ليذا هاي كورابتو إيو إني عالك قديم هاي ماشي ايكو تالو wax walbo oo warbixin a oo kusaabsan aaninsha alla idinla wadaagi doon warbixinta kahor dadka waxa badan inta suaalaa ku weydiinsoayagoo muuqaaladawaxaankaa codsanqofalb muqaluasasi uga codsanaya asagoon muuqaalka bila ilaa damaad damaystirann inusa wax suaalgasoo wdin sidoo kale qofka xogta markuu ogaado

ugu yaraan todoba boqoloo geed ee geedaha loo yaqaano lindhanaanta oo haddaba a arkeysaan waxay leedahay wadooyin waaweyn oo lagasoo galo beertan sidoo kale waxay leedahay ebwebigay Wa waraab ka qaadataa oo waa looga soo furaa in looga soo furay leedahay oo webiga ay ka waraabto hadda waraabkan a arkeysaan doogan cagaarka ah anigu waxba ma kala reeyo waxna filter masaaro wax walba siday yihiin usoo bandhigaa waxay ku waraabtay ama waraabkan wax lagu siiyay waa webiga sidoo kale beertan waxay qaas ahaan u leedahay ceel ceelbaa ka dhex qodan oo adiga soddon io dhowr mitir ah ceelkaas ka dhex qodan waxaa la saaraa matoor way laka waraabtaa todobada boqoloo geed oo beerta ku abuuran calaa hiktar waxaa ladhihi karaa boqol geedbaa ku beeran lana todoba hiktara ka kooban tahay beertan wadooyin caadiya oo gawaarida ay soo martay leedahay mna beeraha qaar waxaa jiraan ku yaalaan dhoobeyda oo meel loo mara aan lahayn muuqaalka kooda hore markaa furnay beerta jidadka ay leedahay muuqaalaaragteen wadooyinaledhay loosoo maro oo hadhoodi in qudaar laga raro aysan dhibeynin qofka milkiyo ama yeesho beertan waxaa galay tacab iyo qarash aad ufarabadan maanta waxaa laydinkaga iibinayo waa ayada macal tacabkeeda beerta oo keliya ma aha ayada macal dhaqaalaha galay haday ceelka la qoday aaan lheyd yo haday ahaan lahayd geedaha ku beeran iyo taxadirka laga sameeya awada ognahay قفل بو شقد هاد دوسن أسجا كعنتو كهينين ما إن إيه ما الله هجرب حيو يعني هم مرك عادي هذا وشقي سنة سوي مرك لو شقي نيو وحاب بقولك وبقولك سوين كقربتها كعنت على بيرتان قف كيسك كذا يو قربه كيميت صابت وكذا ين وحويان وقف قربه كذا قن ميز هالك أي وح كبرتان وجوجا بيرت تظل وآمني إن كل ويشقين ويدي وحبوا ساروين ayadoo beeraha dariskala ah lacago aan caadi aaloabalaoo aqarashan qofka waauga dhamaaday mar walbo in maalgelin laweydiiya laakin aan faaiid loo soo celinba qors noqotay saadaraadee qofkas go-aanku qaata inuu ibiyo marka sababayga loo iibinaya ha u qaadanin waxaan la rabin n qofkawakkeenqoisale waxkama keeni waayin بل سقف أود أوله إنو أساقا عندي سكو ما مشو أمن كعنتي سكو كعي البحو ما قف قادو سن أساقا سكو وقعي البحينين أما كو مالكشانينين وإنو أبرنا يوقف فرصتي كفا إذا سنكرا عندي كعنتي سكو حقوق بسنكرا أو كشقي سنكرا وحنا كسو كره لأن بني آذن كباهيات كيسي لها بأسكو باهي نين وحو هستانين kan aan uh, waxisain wax kalo haystaa kaa waxa haysta asagan uu u baahan yahay baahiyaadka biniaadanka isku xiranyihiin saa daraadeed beerta waxaa loo iibinayo waa baahi qofkan haysato uusan u hagarbixi karinin laakiin qofka kaleet ka shaqeysta uu ka faaiidi karo beertan hadda liin uunbaa k abuuran liinta meelaa ay ku abuurantaay inta sbas udhexeeyo dhan wixlarabo l waa lagu abuuran karaaqofkii micnaha geedaha inay qaar dhintaan qaarna waxay smaan diidayana wixi kalou rabo ku beeran karaa intuu ayada iska jaro ama meela geedaheeda way dhinteen qayb kamida kun keeda lagu abuuray todoba boqolaa ugu yaraan hadda lagu nacfiyaa inta kale way dhinteen beertan wxa ku taalaa qoyolqoryoolu taalaa waxangas taalaa tuulela yiraahdo karawlay hade waxaa malayneysaa aniga inaan qoryoole taginin laakiin muuqaalka qofka iskaleh waa soo duubtay saasa kusoo bandhigay maadaama anigaadaan janisheli karin inaa qoryoole tago oo mana inaan iga baranin adinka bulshooyinta igu xiran dhul ama beer aana aniga kor taginin inaa idinsoo bandhigo marka aniga kortago aniga qanciyaan baanidinla wadaagaa laana waxaan adiga kaa dhaadhicin dadka kale kama dhaadhicin karti inta badanna waxyaabaha aniga mana aysan aqbalinin maskaxdeeda maba idinla hor imaadaba lana qof walba caqli iyo wuxuu leyahay araso beerta laakiin qofka iskalahoo baahi daran u qabo inuu iibsado oo aada ugu baahan iyo anigiyo meeshii jaanis uheli karin hadda aan ku baxo shaqooyin badana ugu furfuran yihiin iskaasaa daraadeed waxaa iri waa in laigu soo dubo si waafi ah beerta oo aan dadka ula wadaago warbixinta aan hadda idin siinayan waxaan ka qaaday qofka beerta iskale beertaan marka waxuu ku taalaa qoryooley tuulo layirahdo garawlaay waxay ka kooban tahay toddoba hiktar sharcigeedu waa ama shahaadadeedu waa xiliga siyaad bare owaa xilliga dowladda dhexe ee maxamed siyaad bare lacagta lagu iibinaya beertaan ee lagu rabana waa todobaatannkun odlrbaatan sn kun a ayada macal tacabkeeda lagu rabaa wixii dee beecana ka hadal way leeyihiinoo iga dhin iyo ku dar beecoo dhan baa ah waa laidinkala xaajoonaya qofkii usoo baahdo insha allah beerna ninka wax kasoo saaranaya lacag fara badanay leedahay amaasantihiin